بنان بحان او جيت كيسو يهي مد اي ديبت بحياش دولة دا فدرال کا سوماليا كاقا دلبانا يان سي دين تا جنرال شيغو او تدباعت كي هرا لغو حري مغالا دا مقدوشي اي عاسمة دا سوماليا ايا كاد عاي حرياها قحوتيق داب اي دالك كينيا غارهان حرياد قحوتيق حاقا دير مدارات كان واي ديكتا بيش جرير وين كو دو كو نور حرياد قحوتيق حاقا دير اي اي كو موجيين دارين كو دو كو اي دان سيدا اي غو حنيهين حرقا جنرال شيغو وحاينة المامين ان سي دين تيسك يو ان او هلو عدالة بوحدة اي تهي كليا وحامان تان في عكرو waxaan rabaa dowladeed madawladda Soomaaliya inaan baaqan u dirno hadii aan nahay dadka jooga xariyaasha qaxootiga dadab qasahan xaga dheer aan joognaa waxaan nahay dad Soomaali bantu ah qasahan waxaan nahay dad jirir weyn leeyahay waxaan ka hadli rabaa inaan maanta aan muujino waxaan naga xiray ninkii leeyahay generaalkeena general Shiigu waa la xiray sawo darta kulajeed la'aan waxay lagu wada ma kasi karno ilaa hadda anagna fikirkeena waxaan rabnaa baaq aan direyno oo ku saabsan yahay dawladda Soomaaliya inay soo deeyso madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayna inuu soo deeyo ninkeena oo ahaa general Sheegu waxaan rabnaa xaqeena rabnaa waxaan rabnaa xaqeena rabnaa dawladda Soomaaliya waxaan rabnaa xaqeena magacayga waa Haawa Xasan Madowo waa idin salaamaya jeer weyn meesha dhintihiin ba dal ii dibid meesha joogtiin aad baa idin salaamaya jeer weyn waxaan u dabaal degaynaa ciilka noo haayo waa jeneraalkii jareer aan ku lahayn dawladda Soomaaliya oo jeneraal Sheego dhiiggayna boqolka u tagayaa aad baa u dhibaanahay yaa jeneraalkaas aan ku lahayn dawladda kumeel gaab dawladda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo waxaan ka codsanaynaa waa inaan si ugu dhaqsiya madaxurnimadiisa u siino jeneraal Sheego waxaan leeyahay si ugu dhaqsiya badan inuu noo soo fasaxo hurnimadiisa siiyo qof bini'aadan uu gumaysan karo ma jirto haddii nagu dhaqaaqan annagana kolay gacmaha barar kuma haysan waa iska celinaynaa jareer saa u nahay waana salaamintihiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ka salaamay buu ay quraanka koo salaamay جنال شيغو جنال شيغو امبو موسي امبو نولس ملني كشيخ جنال شيغو قوميت كان كامل قوميت كان كامل جور وين كامل امبو سومالي بانتو كامل هلكاس جرنالا نين كجري هلكاس جرنالا نين كجري هلكيني ني غور وايته برمال بربر ماله haddi walaaley Xasan Sheekh Maxamuud haddi uu kiil jid aad dabarka noo toogti xaruun ba xaruun tan dagaalkayga gaane dalka difaacaynay horeeyayni halkaas jarnaal Soomaali bantu ambo jarar weyne oo difaac hirnaay haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad u uru waayti Soomaali bantu wili bu gumeeski li aad wado Xasan Sheekh Maxamuud taas ma qoraahan oo ma qoraado ka qayb galayaasha mudaharaadka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya مدن حسن شيخ محمود كعصدي إن جنرال شيخ ولغا سارة حبسي وكحرين يهي سيشيرو الله أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله ما أنت بنام بحان عن سمينين وحان السمين هنا إن محي أهد عن موجينو جنرال شيخ وجنرال كينو يهي قردرة كحرين سمع أهد بحدلت لغو سمينين oo un arintaasna ay koon ka tahay dawladda Soomaaliya ninka ugu sareena uu yahay general Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay inuu macay ahayd oo ku soo dalbaday generaalkeena Kenya maadaama jareerweena aan nahay dulmiga lagu sameeynaayo Soomaaliya dhexdeeda ama una qabadeenta lagu lahaayo haddana qofki keliya dawladda noo matalayay haddii garaadooyinkii laga qaaday oo maxay ahayd lagu sameeyey baxdilaad si xun maxay ahayd loo galay sharafta laga dilay taasi mid aan u dulqaadan karna maaha waxaan ka xunnahay waa haa waaye arrintaas baaq waxaan u diraynaa dawladda Soomaaliya baaq waxaan ugu diraynaa inay si shuruud la'aan ay u soo deyso Xasan maxay ahayd general Sheego haddii arrintaas ay dhici wayso jawaab baan ka bixinaynaa jawaaban ka bixinayna meel kasta aan joogno haddaan nahay jareer weyne haddaan nahay maxay ahayd ummadda maxay ahayd soomaaliyeed dulmadan ma ogolno dulmo ma ogolno dulmo ma ogolno ulamaa u diinay dulmo ma ogolno Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud
جنرال شيغو جنرال شيغو جنرال شيغو دولد الصوماليا يا سيديد يتوان كيبشان حبسك اتحابتاي أحمد علي أو لويقا نرجنال شيغو وحان يحرقي سيد دولد أصبب يساي هاي ساشادة هوب شرع الدراءة يو إنو أبابولي يي عيدما إساقا كأمر قاعتا كواس وكسوهر جيدا عيدن كبوليس كصوماليا آذن عبد عبد الله مرتيلة ورباهين تشبيل حريها قحو تيغر داب.